dab xoogan ayaa habeenimadii xalay ka kacay deegaanka Gaaciri waqooyiga gobolka Sanaa, kaasoo ilaa hadda sii holcaya, waxaana gebi ahaanba gubtay kaymihii iyo dhirtii kala duwanayd ee goobtaasi ku taalay, balse ma jirto khasaare nafeed oo dabkaasi geystay. Cabdullaahi Xuseen Cali Beyle oo goobtaasi ku sugan oo aan khadka telefoonka kula hadlay ayaa iiga warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Cabdullaahi Xuseen, walaal, bal ka waran dabka ka kacay deegaanka Gaacid iyo sida ay wax u dhaceen ugu horreyn, bal warbixin naga sii. Dabkaasi shalay afartii goor ay meelaha ahayd ayuu kacay. Haye. Dabareedna dabkaasi meel beeraha dacalkooda oo xagga duurka shiniga waxay la yidhaahdo keenaha jikhda ah, beeraana dacalkooda ah, beeraana qaar degan yihiin oo beeraha in yar ku galo ayuu dabkaas ka engalay. Haye. Dabareedna dabka waanu aragnay wixii markaa meelaha ka dhowa ciidanka waanu isugu yaadhnay, dabka hareerahan iska taagnay, xagga horena waanu ka xakamaynay, dhinacii beeraana waa ka xakamaynay, dhinacii keenaha jikhda ahna waanu ka xakamaynay. Dabka halkaadaan isku hortaagnay. Marka dabkaasi muxuu ka kacay walaal, baad soron kartaa dabkaasi muxuu ka kacay? Dabkaasi nin meesha yaalla oo gurigiisa ku dhow yahay ayaa maalin hore xashiishi dayare guray bugaad yar qabsaday. Dadka waanu daminayn baktiya la noori waqtigano kalena dadku khatar buu ku yahay dhulka. Dabadeeda dabaabur baa maraan noolayda, dabaaburtaas ayaa duushay, geed kale ayay talaashay. Haye, iminka dabka ma la damiyey oo ma lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi? Dabkaasi wareeg mirkii dhacday iyo wixii way baxayaan ilaa hadda waa nool yihiin. Maanta waxaa noo timi wasaaraddii isdiweyne wasaaradda dhirta iyo daaqa, waxaa kaloo yimikii dalxiiska. Marka areeraha la iska taagay dabka xalay ba ilaa xalay ilaa iyo saacaddan aan ku hadlayo areerahan ka joognay, dhirtii dhacday baa guranaysa ilaa hadda oo mar dhow waa shanta galabnimo gaadhana. Waxaa laga yaabaa inuu sidii isdiweyn qabo oo marka qoraxda qorax kulaylka aadiis uma baxo waqtiga leerka galabtii soo dhaca meeshana foora xooga baa ka dhaca oo waqtiga xagaaga weeye sidaas weeye dabkaasu ilaa dareeraha laga taagan yahay weye. Marka laamaha dowladda tusaale ahaan dabdamiska inta badan la dagaalama dabka kaca, ma idiin yimaadeen wax ka socda ciidanka dabdamiska oo dabkaasi damiya? Nooma imo wax allaalay mar dhawe waxaana soo gaaray ninkii aan labada nin aan kuu sheegayo iyo maamulihii dhirta iyo daaqa isagana meesha ay siyeen anagoo meesha kuu joogna bay noo yimaadeen. Sidaas nimankaas baanu soo gaaray. Wax kaloo dabdamis oo ka socda iyo wax kale maanaan arag. Marka weli ilaa hadda dabku waa socdaayo muu damin, waana hurayaa marba marka ka dambayso dabayshaasaa sii hurinaysa? Marba marka ka dambayso waa hurayaa. Caawaan xalay oo dhan soo jeeday ayuu khasaar dalka fatati weyneyd ku yahay. Wax khasaara oo kale miyuu jira marka laga yimaado dhirta inuu gubay keymaha kala duwan ee dalxiiska dhulka lagu dalxiisi jiray? Wax kale oo naf iyo xoolo iyo dadkoona ma geysan, laakiin dhirtiidu waa weyneyda dayis ahayd. Sheegii haddii la dhihin dalxiiska si kale yaalo mikuta laga jirto mustaqda oo dibicda dhulka ahayd. Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay Cabdullaah, waa kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad na siisay iyo wareysiga kooban walaal. Geesta kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray si aan arrintaasi wax uga weydiiyo, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday arrintaasi. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA TV, Ceergaabo. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesan kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesan ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah, garaac dollar xidig 8 8 5 4 gees ama shilinka xidig 225
أفرجيس كفايدة سوقي ما دبست بلارن يكون سميسة شركة تلسوم تيوا تلسوم تيوا تلسوم.